بسم الله الرحمن الرحيم ولا ليال كسو دوادا مركلة إيو محالة لهذا إن عشر كيني تحاناها ما أنتو حنكار لنا definite article إيو وحلا لهذا إيو indefinite article وحلا لهذا definite article وحاواي وحلا إسلا قران إيو indefinite article وحلا لهذا وحان لإسلا قرانين تسالهان إميكا طويل إيه إيو أن waxaa la yiraahdaa indefinite articles waxay wax ka sheegaan waxaana la isla garanin imka a dog hataan yiraahdo ay bay qaniini gaadhay a dog nearly bite me ay ba qaniini gaadhay marka ayga waa markii kugu horeysay maqasho marka la isla garanayo lagama wado wax la garanayo oo toos loo garanayo waxa la wax dhagaha ku dhacay marka dhagaha marka ugu horeysay ku dhacaan waxaa la yiraahdaa the indefinite article wax aanad horu maqal marka adog hataan ay marka ayga markaan sheegay adog nearly bite me ay ayaa qaniini gaadhay marka ayga markaan ka hadlayo kama waa ay waa taqaanaa wuxuu yahay laakiin waa markii kugu horeysay oo ay ku iraahdo yacni marka intaan is arkayno imika okay marka labaad haddaan ayga ku celiyo wuxuu noqonayaa wax la yiraahdo wax la isla garanayo macnaheedu waxa weeyaan waxaad hore u maqasho oo marka muxuu noqonayaa definite article wax la yiraahdo oo ah wax la isla garanayaa imika the dog oo da'ba marka raacaysa he the dog aygu marka imika tusaalan ku siin iyo an waa waxana la isla marka aanad hor qofka uu hore kaaga maqal imika day adooga baadhi ay okay an apple tufaax wuxuu yahay waa taqaana aabalna ma harse ayna wuxuu yahay waa taqaana laakiin haddii aan hore iga maqal marka a baa qaadanaya marka aada waxa qaata waxa la yiraahdaa consonant ma garatay oo koob iyo labaatan xaraf oo ka mid ah a b c d da anna waxa qaata shanta xaraf ee la yiraahdo vowelka marka vowelka waxa la yiraahdaa waa shaqal dheer iyo shaqal gaaban baa oran jirnay marka vowelku waa shaqalka dheer waa shan xaraf oo inta badan ma garanaysa in af Soomaaligana wayba laba laabmaan baa loo oran jiray waxa ay sheegan eedo kale iyo eedo oo kale iyo ma garanaysa ayno oodo kale iyo maxaan oran jirnaa horta iyo oodo oo kale waa shanta xaraf ee laba laabma ee la yiraahdo shaqalka dheer inta kalena waxa la yiraahdaa shaqalka gaaban oo la yiraahdo consonant marka the word a iyo an awal waxa la called waxa la yiraahdaa indefinite articles magarasa yani wax aanan hore la isku maqal tusaale ahaan laba qof ay wada hadlaysaa marka they are used waxa loo isticmaalaa with a singular inta badanna waa singular oo wax kaliya singular nouns waa wax kaliya to talk about any single person or thing iyagoo marka ku saabsan qof ama shay qofku marka wuxuu noqonayaa ma garanaysaa de cali haddaan idhaahdo cali hore iga maad maqal laakiin cali marka idhaahdo waa waxaad hore iga maqashay marka the article or an is generally used waxa loo sameeyaa for word beginning with a vowels vowelka kuwa ku bilowno vowelku waa maxay waa wixii waa a iyo e iyo o iyo u iyo shanta xaraf asla waa a o u e I shanta xaraf asla marka the article waxa loo isticmaalaa before the word is beginning with a consonant marka a tahayna waa consonantiga ka hor marka an tahayna waa vowel ka hor halkan waa kan this is a picture waa sawirkan hore iga maad maqal imika baad iga maqlaysaa marka this is a picture tani waa sawir of a guy qof waa qof sawirkiis ama magarasa nin sawirkiis this an elephant marka tan maxay ka bilta b dani waa consonant ma aragtay laakiin e dani waa vowel oo tan isla sheegna waa a iyo e iyo o iyo u iyo I shanta xaraf ee shaqalka dheer af Soomaaliga la yiraahdo warka shaqalkii dheeraa marka this an elephant tan waa maroodi marka amba galays markuu elephant yahay kani waa maroodiga imika baa ku sheegay marka hore waa taqaanay laakiin aniga maad maqal cali ninka la is reading a new book cusub ayuu akhri aadani marka waxay ka horeysaa intan oo consonant ah my mom bought me a new dress dhar cusub ee hooyada ii soo iibisay eedu waxay ka horeysaa consonantiga you will need an umbrella you dani waa maxay waa shanta xaraf laba laabmaysa ka mid tahay ama vowelka lagu dhaafay Ingiriisiga marka antan waxay ka horeynaysaa umbrellada oo you-da oo ah vowel when you get out tan waa isla socdaan you will need an umbrella dalada u baahan tahay markaad baxaysid because roob baa jira okay she eats an apple tufaax ayay cuntaa maalinkii marka
tufaax ayay cuntaa markaa she eats an apple eedu waa maxay waa vowelkii oo an baa ka horeynaysa eedana waa a day marka ma garanaysa waxa consonant bay ka horeysaa marka sidaas ayaa la yiraahdaa indefinite article waxa aanan la isla garanayn weey marka wax la isla garanayaan u gudbaynaa oo ah definite article ka ah definite article kana waxa la yiraahdaa the word da marka waxay sheegtaa nounka hortiya ayaa la isticmaalaa marka aad ka hadlayso shay ama qof marka imka ka khatra oo kale sitting in the garden khatra waa la isla yaqaan marka horaadiga maqasho oo kale beerta ayay fadhida the street waa dad waa wada aan isla arkayno in isla joogno is too busy today maanta waa mashquul the sky muxuu ahaa fatku marka cirku is getting cloudy wuxuu yeelanayaa oo maanta leeyahay muxuu ahaa wuxuu soo yeelanayaa fat the front door of my house albaabkayga muxuu ahaa the front door of my house albaabkayga hortiisa marka albaabkayga hortiisa waa la isla garanaya wixii marka taas ayaa tan ku soo gabagayna khayr ayaan isku ognay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh